محمود علي سليمان رماح برسابك قبل كاودلا يوحو مانتا سيادة قوكا هادلي حالة دا نباد قليا يمان ميو دنبيسي قبل كاودل سوى برسابك هادل كاسي نوكي يري مناسبات بلادانو مانتا كاقيب قلي وحونا برسابك قبل كاودل مروكا هادلي ارمها نباد قليا دا قبل كاودل يمان ميو دنبيسي وحو كتل مامي قولي قاو قدن بي يا محالي تقبلي ما هو حانقرين هاي فرنان كاين ليسو هل قاو حلوغا ييب كاين لغو قراعو مقالة لغو قراعو كوا بحنا يانا واقار مقالة لغو نشي فهو لما قربة جوغا وحبا يدي قرن ما يانو ويدي شيغي وانا لغاية وين اتباتي بريتو عركتان مدفع مقالة لغو صنعي وحويا نبت قليد قيد قابن يقيد دير موانسو كتاقينا قعنا نلغو سيو dagaal kan loo dagaalamayna ma aha mid aan jabaad la kuwa mid aan anagu nabad gelyada ilaalinayno waxa weyn markaan waa lagu qoriga weyn la yibinay meel ka tul qaadan waxa fasara meel ka tul qaadan qoriga marka magaalada halkaan loo soo saaray magaalada la rabo bariin lagu garaaco ma yeelin waa wax naba oo dhacay waa qorigi saddexaad ilaa imika aan bishii barki aan dil la joogay ee aan dub u qabano barasaabka gobolka awdal mudane maxmuud ali saleeba rabax oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale waxa uu dhalay la baahsan u soo jeediyay qurba joogta waxa uuna sheegay way u badan yihiin xeer awdal halkaan ma ka sheegay in maana soo taa dib badan baa naga haysta maana soo taa dibaato badan baa ka haysta rag caruurood dibadda joogo ee boqol boqolka doolar ku soo diraya nabadgelyada ku soo diraya ee anaga nu hanjabay ee degan maana soo taa runtii waa inaan dadweynaha u sheegay caruurtii seelka ma joogto oo waxaan lahay sida doctor u dayay oo kaalay dirkiina wax ka qabtaa oo u tara laakiin boqol doolar oo xabad rasaasa la soo siinayo maru barasaaramax uu ka hadlayay wadamada jaarka inay mar naba ay ogolaanay in nabadgelyo darro ay ka bilaabato gobolka awdal waxa uu ku tilmaamay beenaya inaan isu sheegin Ethiopia iyo Somaliland iyo Djibouti meel raalli ka ah in nabadgelyadu khalkhal gasho oo cid ay ku taageerayso Ethiopia halka nabadgelyo darreed ma jirto Ethiopia, Somaliland, Djibouti iyo dunida dhammaanteed meel ay nabadgelyo darro ku taageeraysaa runtii ma jirto maanta waa maqlaysaa waxa ka dhacaya dalka aynu jaarka nahay ee Yemen waxa ka dhacaya waa in lagu taamilo qaataa kamiyadda ka taageeraya kuwa warbaahinta waxa beenta sheegaya ugu dambeyntii barasaabka gobolka awdal mudane maxamuud ali saleeba ramax oo hadalkiisa si wata ayaa waxuu fariin u diray oo soo xirooday qaar badan oo kalena waan sugeynaa anagu inaan dadku loo caqli celiyo sidaa kuwa dhimarku ayo kale dee loo caqli celiyo qofka raba inuu madfax inuu soo qaraaco inaanu anagu hadday kharash tahay ku qasirno hadday shaqo tahay la siino waajib bay nagu tahay halkan baanaan u joognaa nin walbana waxaa lagu baaqayaa waa ninkii halka iskaga yimaada waxaanu siinaynaa shaqo dugubtijin baan uu samaynaynaa ama gobolka aan noqoto ama meel kale aan noqoto kuwa hore sidaan u meelaynay baan u meelaynaynaa runtii waan ugu baaqaynaa maaha waxaanu qarsanayno wa maxamed xasan ismaashad beere telefishka caalamiga ee star magaalada Borama.